qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka Kiinya waxa ay ku eedeeyeen in ay hurinayaan colaad laga yaabo in gobolkaasi ay ka rido dagaal lagu hoobto iyo dhibaatooyin kale waxa faahfaahinaya warkan oo ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha ayaga Axmed Xasan Ibrahim xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan xadka biyaha oo dhaxaya Soomaaliya iyo Kenya waxana ay sheegeen in Kenya ay doonayso in ay dhacdo biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah xildhibaan Daahir Amin Jeso oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba in Kenya ay xisad colaadeed oo u dhaxaya Soomaaliya iyo Kenya ay ka abuurayso gobolka marka kali waxaan arkaa xisad abuurid iyo waxa leeyahay wararkan ku dhufteen Google gelooyada ka Google gelada waxa laga yaabaa amal aan qaadin dagaal aad ku jiri oo ku wareegta laakiin ninkii inta warankaas ku sii gudbay ayaa runtii xalaal xumo ah waxaan sababaa ummadda Soomaaliyeed ma aha mid xalaal xumo bas ah qaadi doonteen maalintii ay dadka noo saamaxdo dagaalka aan ku jirno ee argagixisada ee caalamiga ah ee Kenya badde ku hayso maalintan ka adkaan إن شاء الله بيها سومالي إنك دعوه محلول له المنظر محلول له وعوي وأدوكتي يكون سغال بغل إلي إحنا كمكا قدرين مدى قادم لي بيها هنا هويس لسوها هويس إسكدا برهيقا لقمقن أيام دوني sidoo kale xildhibaan Cabdi Barre oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Somali Cable ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ugu istaagaan difaaca dalkooda marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaan rabaa inaan ku wargelino inay u istaagaan difaaca dhulkooda cirq iyo dhul iyo bad waa lama taabtaan gudaha Soomaaliya cid korkorta lagala geli karo iyo cid lagala hadli karo iyo cid maaragtay maaha gaar u sheegi kartaa nina ma lahan horta arrintan shacabka Soomaaliyeed taa waa inay u istaagaan baarlamaanka sharaftaan waxaan leeyahay sharaf darrey maanta lagu tahay inagoo taagan in la yiraahdo dadka Soomaaliya dadka gudaha ama laga wada hadlayo xayayna inna dalkiisa gudaha ma gelin mala gelin karo baarlamaanku arrintaa waxaan qabaa inay aad ugu dhiiyaan ugu soo jeedaan oo ay ka dhigaan oo la waa qodobkaas ee loo istaago oo la waa qodobkaas qodobka kale Soomaaliya waxaad moodaa mas-uuliyadda soo timaada nidaamkii lebebe in dowladnimada lagu dhigo oo hanaa siyaasadda lagu gaaro oo horumar lagu gaaro oo dowladnimada lagu gaaro in la jeesfara nimada lagu fiirsanayo wadada khaldan lagu fiirsanayo khilaafkan badda ee u dhaxaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sababay in siyaasiyiin fara badan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay siyaabo kala duwan uga hadlaan waxana ay sheegeen in arrintan hadii ay sii socoto ay ka dhalan karto in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu xiriirkooda xumaado Axmed Xasan Ibrahim Somali Cable Muqdisho